Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Kiirshe Beele Sheekh Cusmaan Baare Maxamed ayaa waxa uu maanta furay kalfadhigii koowaad farqadiisa 16-aad ee baarlamaanka dowlad goboleed Kiirshe Beele iyadoo ay kalfadhigaasi ka soo qayb galeen mudanyaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleed Kiirshe Beele. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Kiirshe Beele Sheekh Cusmaan Baare Maxamed ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in ay xaqiraad ku hayso dowlad goboleed Kiirshe Beele. Waxa uuna sheegay in aysan haalin xuquuqda ay helaan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Annaga xubin aan ka nahay, laakiin caqabad ayay nagu tahay. Waxaan waafaqsanahay baaqiyada uu jeediyey afkeenu ku hadlaya, baaqiyada uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleed Kiirshe Beele. Soo kuma waafaqsanin. Waxaan raalli ka ahay dowladda inay sharciga nagu dhaqanto dowlad goboleed. Annaga ma ogolaan karna in waxaa intaa dheer dowladda Soomaaliya in la dejiyo miisaaniyaddii, maamul goboleedyada qaar in la siiyo lacag fara badan, Kiirshe Beelena hoos loo dhigo. Annagu taas ma ogolaan doon. Kiirshe Beele waa maamul state jiro, waa maamul maamulada uu yacni ugu dhaqaalaha badan. Annaga dhaqaalaheena aan ugu filan, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay faragelinta naga dhaafto. Waa ixtiraamaynaa dowladda dhexe, ixtiraam iyo wada shaqaynaa naga dhexeeyo. Waxaan ka codsanaynaa inay naga dhaafaan faragelinta qaawan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan waxaan uga baaqaynaa Kiirshe Beele in xuquuqdeeda aanan la duusinin, hoosna loo dhigin. Anoo ka hadlaya afka baarlamaanka, dowladda Kiirshe Beele waa in loo ogolaadaa baasaboorka diblomaatiga, waa in dekedaha iyo eraboorada iyo kaabayaasha dhaqaalaha Kiirshe Beele waa in la fasaxa. Annaga kama leexsanin maamul goboleedyada kale, dad ajnabi ma nihin. Taasi marka hore waxaan ujeedinaynaa baaq iyo codsi aan dowladda ujeedinaynaa. Waxaa kaloo naba halkaan inaan baaq ujeediyay aqalka sare ee Kiirshe Beele aniga aan dooranay iyo xildhibaanada kale oo kusoo jeeda Kiirshe Beele ee laga doortay. Waxaan leeyahay waa inaad u doodaan xuquuqda Kiirshe Beele. Warbixinta yaroo kooban haddaan ku socdo, anigu halkan waxaan ka tegay 14-ka bishii hore. Waad ogtihiin rag fara badan oo xildhibaanada waad la soconnay. Waxaan u tagnay muxuu ahaay caasimadda Muqdisho, seminaar ayaan u tagnay 2 maalmood ah. Seminaarkaas waxaa looga hadlayay kullaba cid walba waa haystaa sharcigeedii, waxaa looga hadlayay xeerka iyo dastuurka sharcigeedaa looga hadlayay Kiirshe Beele iyo yani xeerka wuxuu qabo, dastuurku wuxuu qabo, waxay iska waafaqsiyiin macnaha yani qaabka loogu dhaqmaayo. Intaa kadib waxaa kaloo aan muxuu ahaay mar labaad aan workshop kale ka qayb galnay oo looga hadlay istaraatiiji balaankii dowlad goboleed Kiirshe Beele. Dowlad goboleed Kiirshe Beele ka hor istaraatiiji balaan maamul goboleed loo sameeyay ma jirin. 4 sano baahida baarlamaanka Kiirshe Beele annagaa codsanay, codsi aniga aan u gudbiyey, codsi aan aniga u gudbiyey UN-ka ku timid. Waxaan la ballan qaaday 4-taas sano baahideeda UN-ka intuu saxiixo, guddoomiyaha baarlamaanka yacni federaalka laga saxiixa, loo gudbiya muxuu ahaay deeq bixiyaasha. Shirkaasoo 7-da bisha ka dhici doona soo socota Nairobi, guddoomiyaasha baarlamaanada dhan ay ka qaybgalayaan inay kiiyaan Kiirshe Beele uu ka mid yahay kan federaalka aqalka sare ay ka qaybgalayaan. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dool, Telefishinka Caalamiga ee Soomaali News, Jawhar.